بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بهذا الصحافة وإذا السلام يا دمانتين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رونا هانتي وحن ربا مركو قهر رئيسا إنان فرصد نوغا فايدستو إنان همبالي أيو هشيسكا تاريخي قا شالي كسو إدلادي دلك جبوتي ولالان هاي جمهوريات جبوتي وكو آدنا ديبو يقليري ده iyo dib u bilaabida wada hadal inoo haga xal waara oo mid dhal ah in laga gaaro qadiyada Soomaaliland qadiyad soo jirtay bay ahayd dawladda federaalka Soomaaliyana ay ku dhirtay in wada hadal laga galo laakiin duruufo jira iyo xilliyo kala duwan awgood hakatay heshiis macno ku fadhiyo oo weyn oo la isku soo dhiiraday oo lagu dhiiraday in arrimaha masiiriga ah la waajaho ayaa shalay ku soo gabagaboobay. waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud annagana xildhibaanada federaalka ee khaasatan ka soo jeeda Soomaaliland waa taageersanahay, waanu ku garab taaganahay, waxaanu leenahay madaxweyne hore uga soco. waxaa kaloon aad u hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti oo aan leeyahay Djibouti iyo madaxweynaheeduba waa walaal jira, gogosha ay fidiyeen oo mar labaad khaasatan Soomaaliland iyo Soomaaliya horena waa kii sanadkii 2000 ay u fidiyay madaxweynuhu wadamada Geeska Afrikana kasoo qayb galeen yagleelkii dowladnimada Soomaaliyeena qaybta weyn uu ku lahaa ilaa shirkii carta. waxaan leeyahay markaas aan ku dhiirano dhinacyadu waa inay ku dhiiradaan. waxaan hambalyeynayaa isagana madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay godka kasoo baxa eelka qaadka ayuu ahaa gabaygii Hadraawi ku dhiirada xal waara Soomaaliya inaad la gashaan. walaalihiinbaa wax idinka dhexeeyaan, walaalihiinbaa tala idinka dhexaysaa. haddaydaan ku dhiiranin oo aydaan heshiis miradhal ah gaadhinna, meel dheer baa laga eegi doonaa dadkaas 150 sano halganka ka badan ee taariikhiga ah dowladnimo u soo galay ilaa mustacmaradii Ingiriiska. waxaan leeyahay qaybta hadhay oo ah bil gudaheed in lagu gudagalo in la magacaabo guddiyada farsamo ee xalka masiiriga ah kasoo shaqayn doona waa in dowladda federaalkuna soo magacowdaa oo madaxweynuhu hoggaaminayo Soomaaliland ay soo magacaabaan iyo madaxweynaheedu. waxaan arkay dad khubaro dhinaca kale kasoo jeeda ambassador Cawil Adna Ismaaciil oo run ahaantii taariikh dheer leh, aqoon u leh xal waara oo cuntamana keeni kara. aan ku dhiirano ha la heshiiyo midnimo wadajir walaaltinimo, taasaa ina anfacda. dunidu maanta waxa ay u hollanaysaa wax la yidhaahdo global community of a shared future, bulsho weyn oo mustaqbal wadaagta in adduun weynaha oo dhami uu noqdo. taasaa nololi ku dhex jirtaa iskaashiga wax dhala, iskaashiga macno sameeya, iskaashiga midho dhala. waxa aynu eegnaaba waxa weeye insha allahu tacaala muddo xileedka hadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo 12-aad in xal waara laga gaadho qadiyada Soomaaliya iyo Soomaaliland wadajir iyo gacmaha oo aan isqabsanno inoo harseedo. waa mahadsan tihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. wax way ka weyn bay istaahaysaa oo ay geyda calankay keentay xamar, calankay keentay jamhuuriyadda Soomaaliyeed dhismaheedii bay keentay. madaxweyne iyo wax ka weynba waa ay istaahaysaa, taasina ummadda Soomaaliyeed bay u taalaa, muwaatin kasto Soomaaliyeedna waa wax u yaalla oo qayb ka ahaanayo. waxyaabaha yaryar oo halkan maxaa ka jira iyo halkeer maxaa ka jira iyo wax macna samaynaya maaha. waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. wadahadalladii ka socday Djibouti ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa lasoo gebagabeeyey habeenimadii xalay, waxaana 2 maalmood oo wadahadalaha kadib laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. waxaana warmurtiyeedkaasi ku jiray in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeya labada dhinac iyo in si wadajir looga shaqeeyo hirgelinta heshiisyadii hore ee dhexmaray labada dhinac, kuwaas oo ka kala dhacay wadamada Turkiya iyo Djibouti. waxaa kaloo heshiiskan qayb ka ah iskaashi dhexmara labada dhinac iyo sidoo kale in raalligelin ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixiso tacadiyada ay geysatay dowladdii hore milatariga ahayd ee Soomaaliya. heshiiskani ayaa saxiixiisa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaa kaloo heshiiskaasi oo ay wasiirada arrimaha gudaha ee labada dhinac saxiixeen goobjoog ka ahaa madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu heshiiskani ka odeeyey, sidoo kalena lagu mahadceliyey warmurtiyeedka doorkiisa ku aadan dib u bilaabidda wadahadaladani.
wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hoggaaminaya wafdiga ka socda dawladda federaalka Soomaaliya ayaana ka hadlay heshiiskaasi shirkaas runtii qodobo ayaa hadda la soo saxiixay sida wasiirku sheegay oo aan la isku afkartay waxayna qodobadaasi sii xoojinayaan heshiisyadii horey u jiray tan iyo 2012-kii la galayay wadahadalladii kala duwanaa ee soo socday qodobada waxaa ugu muhiimsan qodob ah in dib loo furo wadahadalkii Somaliland iyo dowladda Soomaaliya halkaasna lagu qabto guddiyo farsamo oo soo fududeeya wadahadal masiirka waa arrimaha laga wada hadlayo lagu go'aamin doono ama xal waara loo gaarayo waxaana lagu heshiiyey runtii in muddo kooban kadib la isku soo laabto sannada soo socota bidaheeda hore in la isku soo laabto ayaa lagu heshiiyey arrimaha kale oo heshiisyadii hore in la fuliyo oo guddiyadaasina sababihii ay la fuli waayeen waa lasoo daraaseeyo oo guddiyadaasi ay kasoo shaqeeyaan arrinta kale oo ah in colaadaha iyo gobollada iyo goobaha colaaduhu ay ka jiraan iyadana runtii in la joojiyo oo nabad iyo wadahadal ayaa lagu baaqay iyo gobol ay odayaasha dhaqanku ay hogaaminayaan guud ahaan runtii wuxuu ahaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan waxaana runtii fududeeyey wufuuddii iyo madaxdii oo ay dhabka ahayd in xal arrintan wadahadalkan inuu waddo saxa uu qaado wadahadalkana waxaa la ogyahay in muddo dheer uu fadhiyey oo sanadihii lasoo dhaafay oo dhan aysan aada uusan u dhaqaaqin muhiimna ay u tahay dadka Soomaaliyeed in wadahadalkani uu xal waara laga gaaro runtii waxaan ka mahadcelinayaa u mahadcelinayaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo wafdigiisa waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Jabuuti oo martiqaad iyo soo dhoweyn iyo inay aada ugu faraxsan yihiin in la wada hadlo muujiyey waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala mustaqbalka dhow in wadahadalku horey usii dhaqaaqo natiijana laga gaaro sidoo kale waxaa heshiiskaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo isagu hormuud ka ahaa wafdigii ka socday Somaliland shirarkan saacadu way soo gabagaboobeen waxayna kusoo gabagaboobeen in heshiis laga gaaray heshiiskaasoo ah labada dowladood ilaa muddo dheeraho 2012-kii shirar baa soo socday wadahadallo fara badan baa la galay shirarkaasi markaa ahamiyadooda iyo ujeedadoodu waxayd in dib loo ambaqaado shirarkii muddada soo socday xaaladaha iminka maanta jirana waxaan ku dhahday in laga cayan lagu daray in qaro loo socdo wixii heshiisi ahaa hore loo jiray iyo kuwii dambe imika la gaadhana in howlahooda la fuliyo waxaa aad iyo aad guddi farsamo oo laba wasaaradii la socday madaxweynaha xasan sheekh maxamuud iyo wasiiradii la socday madaxweyne muuse biixi iyo xubno kale oo la taliyayaashoodii labada xubnood ee loo magacaabay maxaanku dhahday inay ka shaqeeyeen somaliland iyo soomaaliya ee midna madaxweyne muuse biixi u magacaabay aadna aadan iyo ergeyga uu magacaabay cabdikariin magacaabay madaxweynaha soomaaliya ayaa iyaguna wehelinayay shirkaas macaawa la saxeixay saxaafadana waa laga soo daayay kol isagoo tafatirana saxaafadda waa lala socodsiinayaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo shirkan marti geliyey madaxweynayaashu intay wada hadlayeenna goobjoog ka ahan wasiirada labada dhinac la socdana maxaan ku dhahday ku qaabilay qasrigiisa caawana gurigiisa waxaan ku dhahday qasriga madaxtooyada ayaa lagu soo gabagabeeyo lagu saxeeyo goobjoog buu ku ahan wufuuddii ka socotay soomaaliya ee madaxweyne xasan shaqal socoteena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa heshiiska waxaa saxeexay labada wasiira daakhiliya imikanaan halkan wada joogno wasiira daakhiligana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo waftigiisi kale axmed cabdikariin maxamed universal tv jabuuti